قصارها هوتيل كجاري كبعدي شعب كصوماليات يعيدن كأو إسكوتشرا وحكرها وعمي لواتن يتدوقف أفين كعيدن كبوليس كصوماليا قاشان لسر قاسم أحمد روبلة وشير شراء إدور باهنت أقو قبتي بميل دور طلابة وشرته هل كي أي ورين أي هوتيل إس وإل كوحد على الشباب ساعده إنو ودارتي قاشان لسر قاسم أحمد روبلة أي شيء إن قصارة كلا دوغان وور كاسي كدا شيء إسلام مركانا أي قدها هوتيل كغلين شن حمنوت أو كترسن كوحد على الشباب كدي مركي إلين كوري إلا غالة هوتيل أي قاري قرح كل فتين hasee yeeshay ay u soo ragashay in ay gudaha u galaan xubno ka tirsan ururka al-shabaab isla markaana in ka badan 15 saacadood qaadatay in ay hay'adaha amniga la tacaalan sidii loo soo afjari lahaa gaashaan la sare qasim axmed roble afayeenka booliska soomaaliya ayaa carab dhabay tirada ku dhimatay iyo ku dhaawacantay weerarkaasi al-shabaab ay ka fuliyeen hotel SWL ee magaalada muqdisho 72 oo isugu jira saraakiil masuuliyiin iyo sidoo kale xilibaana ka tirsan golaha shacabka ayaa qasaare isugu jira dhaawacyo kala duwan ka soo gaaray iyadoo dhinaca kale saddex xubnood ay ku dhinteen oo isugu jira askar iyo masuuliyiin kale waa sidoo hadalka u dhigay afayeenka ciidanka booliska Soomaaliya gaashaan la sare qasim axmed roble xalay abaaro 9kii iyo 30 daqiiqo ayaa qawaarishtu waxay weerar ku weerar dhumaalaysi ah ku qaadeen hotel SYL ciidan ka nabadgelyada oo si degdeg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu banaanka soo dhigay shantii qawaarista ee gudaha u gashay hotel SYL halka waxaa ka dhashay qasaaro naf iyo maal isugu jirta qasaaraha hotelka gaaray kabacdi shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof 9 askari iyo 18 shacab ah halkaas waxaa ku naf waayay ciidan gaaraya 3 askari xaaladda hadda waa ay nabad qabtaa nabadgelyo fiican baa jirta hoteelkiina waa nabad weeye xildhibaanadii iyo intii hoteelka deganeydna hadda dib ayay ugu soo noqnoqonayaan xaaladuna xaaladda amniguna hadda sideedii hore ayaa lagu soo celiyay waa mahadsantiin hoteelkan waxa uu ku yaalaa madaxtooyada horteeda baraha control wadooyinka soo gala aad baa loo ilaaliyaa ummadda u sheeg yaa fududeeyey yaa mas-uuliyaddaas lagu xisaabtamayaa oo loo soo qabtay arrintaas baaris ay ku jirtaa hay'adaha nabadgelyada ayaana u xil saaran sida ay ma aragtay wax u dhaceenna baaristeedii waa la daba joogaa xaaladu hadda ilaa iyo haddeertaan baaris ay ku jirtaa dhacdaduna waa ay cusub tahay ciidankuna ka dabategiisa iyo ka hortagiisa waa isku mid weeye insha allahu si fiican baana arrintaas saxaafadda loola wadaagi doonaa waxa ka dhasha haa saddex xildhibaan baa jira waana dhaawac fudud waa shaqo tageen haddana waa ay shaqaynayaan dhaawac fudud weeye isaguna waa mahadsantiin aad u mahadsantiin cabduqaadir maxamed telefishinka CBA magaalada muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet